wakiilka qaramada midoobay oo qabilsan Soomaaliya Nicholas Kay oo la hadlay VOA da ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya hadda waqtiga u haray uu yahay mid yar isla markaana aan laga aqbali doonin in muddo lagu dooro hay'adaha dawladda ee hadda jira Nicholas Kay ayaa sheegay in dawladda hoola fara badan ay soo qabatay inta u hartayna looga baahan yahay inay dhameystirto isagoona sheegay in aan lagu xadgudbin ku dhaqanka dastuurka oo dhigaya in agoosto 2016 doorasho xor ah ka dhacaysa Soomaaliya dawladda hadda jirtana waqtigeeda uu ku egyahay Another important consensus I heard was a very strong arin kale oo aad u muhiim ah isla markaana isku afgarad ku wada gaarnay madaxda dawladda ayaa jirto dastuurkan waa u dhigaya in aan waqti kororsi laga aqbalin hay'adaha dawladda waqtiga dawladda hadda jira waxa uu soo idlaanaya agoosto 2016 xilligaasi ayuu waqtiga madaxweynaha iyo baarlamaanka uu soo idlaanayo elections in 2016 waxaan aaminsanahay 2016 in doorasho ay dhacayso doorashada 2016 waa mid ay maskaxda ku wada hayaan dad fara badan arin badan oo aan sameeyay ayaan ku ogaanay in dadku ay diyaar u yihiin in doorasho xor ah ay ka dhacdo Soomaaliya another important consensus I heard was a very strong Nicholas Kay mar uu soo hadal qaaday arinta federaalka iyo maamul sameynta gobolada dhexe mudug iyo galgaduud iyo sidoo kale hiiraan iyo shabeelaha dhexe ayaa tilmaamay in arin wanaagsan ay tahay dawladda Soomaaliyana tilaabo muuqda dhankaasi ay u qaaday oo ah in maamulo laga sameeyo guud ahaan dalka Soomaaliya kadibna dastuurka dalka ku meel gaarka afti dadweyne loo qaado Philip is encouraged by the progress that I saw Sawirka guud marka la fiiriyo federaalka waxa uu muujinayaa ka dhawaynta aragtida la higsanayo 2016 maamulka loo dhisayo gobolada dhexe iyo kan loo dhisi doono shabeelaha dhexe iyo hiiraan waxay qayb ka yihiin federaalka markii labadaasi maamul la soo gabagabeeyo ayaa dib loo anbaqaadi doonaa dib u eegis lagu sameyn doonaa dastuurka dalka